gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa uu jawaabo kala duwan hawada u mariyay laba nin oo ka soo kala hadlay magaalooyinka Gabiley iyo Barbara, kuwaasi oo iyagu gobolka Awdal la dhaleeceyn iyo hadallo kala duwan u soo jeediyay. Maxamed Aadan Suldaan ayaa dabcan waxa uu sheegay in gobolka Awdal uu haatan ku jiro marxaladda ugu wanaagsan ee nabadeed. Maxamed oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi: nin shalay toole berbere ka soo hadlay, ninkaasi waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa Tallaabo, waxa uu sheeganayay inuu mujaahid yahay. waxa uu ninkaasi ku faanayay dowladda Soomaaliya inuu ku biirayo, waxa kaluu ku faanayay gobolka waqooyiga Soomaaliya in beesha reer Sheekh Isxaaq uu goyn karto oo aanay cid kale goyn karin. waxa isaguna jiray yar aanu malaynaysna dagaaladii ka sheekeynayo caanakaani ahaa oo reer Gabiley ahaa, oo ma malaynay ninkaasi inuu jiray waqtiga dagaalada. haddaan islaay waqtigii dagaaladu jiray siduu u hadlayay muu hadleen, waxay tamayay beelo dhab iskacay. Soomaalilan nabaddeedu waxay ku xidhan tahay madaxweynaha maanta jooga, colaadeeduna waxay ku xidhan tahay madaxweynaha maanta jooga. Awdal kuma xidhna, Gedebuurse kuma xidhna, kuma xidhna Sool Sanaa kuma xidhna, midna kuma xidhna, madaxweynaha ku xidhan tahay. haddii uu cadaalad sameeyo oo isagu uu tanaasulo, tanaasulka madaxweynaheennu wuxuu yaqaanaa nin jabay. haddii uu sameeyo tanaasul oo madaxweynuhu ka tanaasulayo xuquuqda dadka iyo uu degta ku sito, nabadda Soomaaliland way fiicnaan. waynu ognahayo xubin komishan ay ku kala bixi lahayeen xisbiyadii, waa xubno komishan ay ku kala bixi lahayeen xisbiyadii, waa madaxweynaha dhan ee reer Awdal leeyihiin ee ay la rabaan, ee ay ka doonayaan, ee ay maanta doonayaan, ee waxa ay soo wadaan, ee ay xuquuq iyo wax kala hadlayaan. reer Awdal waxaan leeyahay madaxweynaha xuquuqa kala hadashaani waa madaxweynaha xisbiyadii laba xubnooda komishan ay iskula dhaqaaqi lahayn muruq koogii cirka tagi. gobolka Awdal guud ahaan nabad baa ka jirta. waynu xukadiyey magaalada Buurama.